annagu fanaaniin baan nahay mujtamaca Soomaaliyeed oo dhan baan ayaa walaal noo ah dadku waa kala badiyay dadka Soomaalidu waa kala farxad badan tahay waa kala suugaan badan tahay يعني لبدا halka ku dagaalamay ku tagraq waa dadka aan ugu jeclahay waa dadka Soomaaliyeed kabta badan ee suugaanta badan waa wadnahaygii iyo beerkaygii way walaalayaal maanta waxaan isku keenay rabnay waxaan burburinay oo baahnay walaalayaal waxaad xusuusataan ninka Ilaahay ka baqaya oo bishaas fadligeeda waxaan ka baryeena walaalayaal dhalinyarada Soomaalida ah dalkan inay daafacdaan rabo calankeeda diinteeda sharafteeda magaceeda rabta inay difaacdo maanta isku dhameynaa walaalayaal xabada joojiya walaalayaal bisha Ramadaan awgeed Ilaahay ka baqa waxaan u jeedinayaa shacabka Soomaaliyeed walaalayaal cadow ad la dagaalaysan ma waa adinkii waa dadka iyagii ugu firfircoonaa Soomaaliya maanta inay xabad isku qaataan walaalayaal xabad xanuunkeeda waa taqaaniin aayaha ileedahayna waa taqaaniin waxaan idin ka codsanayaa anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca fanaaniinta Soomaaliyeed iyo magaca inta nabadda jecelba inaan xabad damba ayna dhicin waxaan ka codsanayaa shicibku inuu kaco inaad kala joojisaan inaan wiilasha lanayn inaad hadashaan inaad isku timaadaan madaxda meesha ka ah mas'uuliintana waxaan ka codsanayaa walaalayaal ka dishaaba waa adi walaalayaal yaa dhaaftaa yaa dishaa waa walaalka waa ka abtiga waa ka adeerka waay sagaar biyo ma cabto iyo waa cabtaa ay isku haystaan xadka waxa ka weyn wada dhalashada awlaadina ma hawleera awlaad ma hawleera dad baa ku dhamaada walaalayaal annagu magaca fanaaniinta Soomaaliyeed ku hadlayna waxaan idin ka codsan lahayn oo mar labaad idin ka codsan lahayn oo mar saddexaad idin ka codsan lahayn oo Soomaalo idin meel walba ay joogto dagaalkaas tukaraq ka dhacay cid walba ay ka soo hadashay haday culimo u diin ahaan lahayd iyo haday ahaan lahayd fanaaniin iyo haday ay ahaan lahayd Soomaali weyn kale ciidan ka hadlin dagaalka tukaraq ma jirto cid walbana way damqaysaa walaalayaal Soomaali haday dib soo martay dib ka weyn yaa haday soo marnayd ma jirto marka waxaan idin ku celinaynaa oo mar labaad idin ku celinaynaa annagoo idin baryayna inaad colaada joojisaan